warsaxaafadeed kan oo ka soo baxay maamulka shirkadda korontada ee magaalada berbera oo nuqul ka midihi soo gaadhay xafiiska star tv ee magaalada berbera ayaa u dhignaa sidan shirkadda korontada ee magaalada berbera iyadoo oo fulinaysa heshiiskii ay la gashay dowladda waxa ay dadweynaha sharafta leh ee deggan degmada berbera loogu bushaaraynayaa in laga bilaabo kowda bisha koowaad ee 2016 ee sannadkan cusub in sixirkii korontada laga dhigay 0.5 halkii unit oo u dhigma 3,500 oo shilin Somaliland ah. War-saxaafadeedkan waxa kale oo lagu sheegay in sannadkii 2014 halka yunud uu ahaa 0.9 markii uu maamulkan cusubi la wareegay xilka kowdii bishii koowaad ee 2015 la bilaabayba qiima dhimista oo laga dhigay 0.7. waxaa gunaanad looga dhigay war-saxaafadeedkan waxaa la ogeysiinayaa dhammaanba xafiisyada iyo dadkii aan lacagta bixin jirin laga bilaabo kowda bisha koowaad ee 2016 in ay bixin doonaan lacagta ay isticmaalaan. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan maamulaha shirkadda korontada ee berbera cabdillaahi cabdi axmed mubaarak nirig star tv berbera.